kulan warbaahineedkan uu ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaraddaasi Cismaan Dube ayaa waxa uu kaga hadlay kiiska muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya kaasi oo hor yaala maxkamadda caalamiga ee Heeg dacwadda kiiskaasi oo dhowr jeer baaqatay ayaa waxa uu mar kale wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube uu ka hadlay arrinta murankaasi badda oo mar kale ay Kenya doonayso in dib loo dhigo kiiska baddaasi waa sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Dube isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi sida ogtihiin baddeenna oo ka mid ah xuduudaha dastuuriga ah ee dalka sida cirka dhulka iyo badda waxaa dacwaday inagaga aynu maxkamadda dunida geysanay kadib markii dowladda dariska ah ee Kenya ay sheegatay inay badda qayb leedahay dacwadii aynu geysanay ogos 2014 ee laynaga aqbalay ee ilaa maanta 2021 taagan maalin walbana sidaan sheegi doono ay dib u dhigaysay dowladda Kenya ayaa markii afraad waxa ay shalay soo saareen qoraal ay rabaan inay mar shanaad dib ugu dhigtaan dacwadda mar afraad oo noqonaysa xilligoodii shanaad in la muddeeyo dowladda federaalka Soomaaliya saaka oo khamiisa 12 February 2021 waxa ay maxkamadda cadaaladda dunida ICJ ee xarunteedu tahay Heeg dalka Netherland ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr usbuuc kadib 15 March 2021 isla markaana aynay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudugis dambe oo afraad iyo shanaad sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin justice delay is justice deny haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaaladda hortagto ayay ka dhigan tahay nambarkii koowaad ba maya sidaan idiin sheegay hadda waxay noqonaysaa 15 March in la ilaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo mar shanaad ha la muddeeyo dhegeysiga dacwadda ogos 2014 ayaynu geysanay codsigii koowaad ee aynu gal dacwadeedka ku furanay July 2015 qoraalkii dacwadda ee dhinaceena inaynu badda leenahay oo uu dhulkan yahay dhulkii aabayaasheen iyo hooyayaasheen inuu baddani tahay baddeenni dastuuriga ahayd ayaynu geysanay 2015 waxaa la muddeeyey December 2018 in dacwad qaadis la sameeyo dib ay u dhacdo Kenya codsatay markii hore waaba ka warwareegeen laakiin markii dambe geysteen markii dambena dib ay u dhigeen sidoo kale 25 June ayaa la muddeeyey 2019 sidaa la wada socoteen wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed oo ku jira xeerarlihii hore iyo tiimkii sharci yaqaanada ahaa ayaa dacwadda geeyay Heeg 25 June 2019 si Kenya ay dib ugu dhigto dacwadda dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareenadii difaacayay dacwadooda they fired all lawyers kadibna waxay maxkamaddii ka yimaadeen iyagoo aan representation ama cid matasha dacwadooda oo u doodaan haysan waana sif darro dal dhan oo la sugayey oo yidhi dhammaan qareenadii iidoodi lahaa shaqadii baan ka eriyey sabab markii la weydiiyeyna waxay idhaahdeen waana khiyaamayeeno waxay u shaqaynayeen meelo kale waxay codsadeen sanad in dib loogu dhigo maxkamaddu waa ka diiday gudoomiye kuxigeenkii maxkamadda gabadhu waxay tidhi 2 bilood baan idi siiyey November 4-8 ayaa la muddeeyey mar labaad ayay soo codsadeen oo idhaahdeen ilaa hadda looyarra maanaan qoronin maanaan shaqo gelin kontaraadyo cusub lamaanaan gelin dacwadiina may daraas karayne dib noogu dhiga ilaa June 2020 mar saddexaad ayaa June haddana laysla gaaray iyadoo la diyaar yahay dib baa loo dhigay haddana codsi dambey geysteen tii ugu dambeysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhiman yihiin ee 15 March 2021 kiina shalay soo saareen warqad xeerlaaliyahooda guud
وصوص عروي اللي هي ما يمكر سبب طوعه إن وحن على جحدي ما بنومه مها وانوم ملاين إنه إنا يدت كانوا سهين نك عن تروق يعني وحس كخراف وحن كلو كده ده إنه عجيبه والله يابله شيخ شدوا ده حتى يروان يدبر دكان وحيله يهين وحن كم مقلينا وركن نقصو قارية صومالية سياسيين تقار كم يدوا حوي إن أنا الدولة دولة شرعية كتشرين تلقى صومال نصيب درهم تيار أو أي دولة يعني ليهين دين قينو نبع عالمي جاه وحي كوسة ليسي وركن الدولة دي كل الدولة يسي يعيس هيسين حداد بسكو على فارق رئيسات رهو دلكاسي الدولة ملي معناه دو حوي وعيار لبكو حوضو دحيسا oo ay rabaan in la yiraahdaan kooxdan kala xaq u leh ee garoonka ka maqnaato ama kaliya aanu imaneyna ciyaareyna ama iman bamayno oo waxay doonayaan inay ku disqualify gareeyaan case-keena Soomaaliya dawladda kama jirto horeba waxay u doodi jireen Soomaaliya waxa jooga argagixiso iyo burcad badeed maantana waxay rabaan in ay yiraahdaan dalka inta leeg ee dawladda ee sharciga ee baarlamaanada leh ee xukuumadda leh garsoor kale inay yiraahdaan dawladda kama jirto iyagoo ka faa'iideysanaya hadallo aan ka fiirsi lahayn oo siyaasiinta qaar ay ugu noogayaan ama ugu gowracayaan qaranimada Soomaaliyeed cadawga Xamse Jaamac Xuseen Xamse Woowo Star TV Muqdisho.